بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. مدحويناها دولد بونتلان قدوميها برمانك ولا شعب كذا برمانك فدرال كصوماليا قدوميها أقل كسر برمانك فدرال كصوماليا رئيس الوزراء كحجين كحكومة فدرال كصوماليا مدحويناها دولد جبلان مدحوينا ياشي خوري دولد فدرال كصوماليا رئيس الوزراء هوري حكومة فدرال كصوماليا قدومي كحيان كوباد أقل كسرة مدحوينا ياشي هوري الدولده دولده حبنا كاد دولد فدرال كا دمان مسؤولين تا قولها وزير ردا برلمان كفدرال كا golaha wasiirada iyo xildhibaanada dawladda xubnaha dawladda federaalka mas'uuliyiinta iyo marti sharafta dhamaan ka soo qayb gashay madasha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh qofkii aan xusay iyo qofkii aan xusin baraal gelin baan siinaya qof kasta waxaan ku salaamay mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo uu uga soo qayb galay madasha مدن يال يا مروين ولا ليال مركه هوري شرف وين بيتا هاي ان انكسر قيب قلنو مدى الشام اديات مهم كوى سن الله حسنة كيما مركب سونتا وحان ربعين هل كانوا كم هاد عليو وكم هاد عليو اسوماد سودا وين تديرن martigelinta iyo maamuska nalo sameeyay madaxweynaha dawladda Puntland Madana Saciid Cabdullaahi Deni dawladda iyo shacabka reer Puntland sida sharafta badan ee martigelinta aan qiimaha badan u sameeyeen waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa madaxda iyo howl wadeenada معهد هيريتاج ونوقبتي كلن سنادات كان ادي اد كوا قاسمن لغونا سو قاداي اريمها اد كمهم كوا مودنا يا لي مروين وحان ربا ان هلكان وحان سي غاره او بوغادينيا ولالهي رنتي سداي هول سميد عليه سيدا أجاسم كوناكسن له هل كودي يدا ما أنت كتر شو ما يحال ده هنهر يا الله أو أيوه هو ريان قط بدي الغصو قاضي أما الغصو بندقاي كو قبشة دا دور شوقف يعود أه أو كوسا ليسن حسبيه لابو ابن السجن أو قانتي نكوجرا صدح نظام فدرال أو سي وناكسن وشقينا يا وغانا دغان غلا دمان سوماليا افر دستور كا اولا دمايسترو افتنا لو قادو مدحريد كا عصوب اي لباكون كوبيا لباتان لباكون لاتان يشان رنتي افر تقضب او سيو عن او قطة دير لوغا فكري او مد والبا او كان كالاكو حرية هاي ان الحقيقيو قضب بداس سند كلبكم لواتن يشان وحي كحران تهي سيدا آنو شقينو ساعدان ما انتدان اما عاودان آن شوقنو لغا بلابو إلا لغا جارو دورشة مدان حكتا آنيو أكسون إن مدشان أي كسوغن يهين مدح إيه مسؤولين سوماليين مرشحين إيه آغون يهانو وحي إلا تهي إن اي فردسو إن كفران إن اي ترو وحقال أكب حسو ولا ليال سيدا آنو أكان إنو أفر سندود كدب هرو مركا سياسة ديد إي أنقار إنو حسن لوني دا أبني إي أنهل إنو ووحق عانتي إنا كجرة أو آنان ميل كالي لغد دونين وحانا سلدقو أه
sida aanu maareyno doorashada taagan sanadkan 2022-2021 isugu tanaasulno u dhameyno farqiga iyo aragti kala duwanaanshaha jira ee aynan inagu isu muuqan ee aan eegno mustaqbalka wanaagsan ee jiilasha Soomaaliya soo socda. Mudanayaal iyo marba iyo walaalayaal, haddii aan nahay reer galmudug, waxaad wada ogsoon tihiin dadaalladii isdaba joogga ahaa ee aan ku bixinay sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dhinacyadii ku kala duwanaa arrimaha doorashooyinka ee labada heer dowladeed. Dalkana ay uga dhici lahayd doorasho la isku waafaqsan yahay sida shirarkii Soomareeb 1, 2, 3 ama 1, 2, 3 dhammaystirkii bishii September 12-keedii ee Muqdisho. Intaa kadib waxaa soo ifbaxay tabashooyin la xiriira hirgelinta hannaankii doorasho ee lagu heshiiyey. Sidaa darteed waxaad ogtihiin in aan weli ku guda jirno dadaalladii lagu xalin lahaa tabashooyinkaas, annaga oo kulamo dhowr ah la yeelanay oo arrimahaas quseeya, oo ay ugu dambeysay kulankii aan gaalkacyo ku yeelanay aniga iyo saaxiibkay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani, kaas oo aan aragti midaysan ka yeelanay in aan u istaagno xalinta khilaafkaas iyo tabashooyinkaas. Waxaanan hadda ku mashquulsannahay in aan dhammayno madmadowga yar ee ka soo ifbaxay hirgelinta hannaankii doorasho ee lagu heshiiyey, iyada oo ay weheliso imaanshiyahayga halkan iyo ka soo qaybgalka shirkan in aan kulamo wax ku ool ah la yeesho walaalahay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo madax kale oo mudan in lagala tashado arrimaha tabashooyinka jiraan. Waxaan hadda runtii kulamadaas oo aan rajaynayo in ay ka soo bixi doonto insha Allah natiijo wanaagsan oo xal u noqota dalka oo ay ka qabsoonto doorashadii lagu heshiiyey, waxaanan dhammaan ka codsanayaa madaxda iyo waxgaradka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay gacan ka geystaan. Waxaa mudan in la bogaadiyo shirweyne aqoonyahanka iyo madaxda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galeen oo looga doodayo oo maskaxda la shiilayo lagana fakarayo sida ay Soomaaliya u ekaanayso 4 sannadood kadib, iyo in si xasiloon oo mas-uuliyad ay ku jirto loo maareeyo sidii loogu gudbi lahaa muddo xileedka baarlamaanka 11-aad. 4 qodob ee Heritage sanadkan ugu talagashay dooda, sida aan horay u sheegay, waa kuwo si dhab ah u taabanaya dadaalka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. In laga dhabeeyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, amniga dalkeena la wareegno, nidaamka federaalku si wanaagsan oo loo wada dhan yahay loo hirgeliyo, isla markaana dastuurka la dhammaystiro, waxay nooga baahan tahay heshiis siyaasadeed, go'aan qaadasho dhab ah, shaqo adag, kalsooni iyo is-aaminid la taabagelin karo siyaasadda loo dhan yahay. Wada shaqayn heerarka kala duwan ee dowladnimada iyo taageerada beesha caalamka. Si loo xaqiijiyo himilooyinka 4-ta ah, waxaan soo jeedinayaa 1, in madaxda dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah iyo golayaasha kala duwan ay degsadaan ajende qaran oo 4 sano oo soo socota la xaqiijinayo. Ajendahaas oo ugu horeeyo dhammaystirka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
oo tiro iyo tayo ahaanba ku filan inuu dalka ka xoreeyo cadawga argagixisada ah. Mas'uuliyadda kala wareega AMISOM isla markaana ay ka muuqato muunad qarannimo oo uu ku hanan karo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Labo, madaxdu waa inay sidoo kale dardar gelisaa dhammaystirka dastuurka maadaama uu gundhig u yahay hirgelinta nidaam federaal oo si sharci ah u daadejiya awoodaha iyo adeegyada dowladnimo. Saddex, dalka oo la xoreeyo iyo dastuurka oo la dhammaystiro waxay ahaayeen caqabadda ugu weyn ee hortaagan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hirgasha. Haddii aan qodobadaas ku guulaysano, waa ay noo fududaanaysaa in aan dalka ka gaarsiino meel ay dadweynaha Soomaaliyeed codkooda ku dhiiban si kalsooni iyo dimuqraadiyad leh oo xor iyo xalaal ah. Ugu dambayn, waxaan ku talinayaa dhammaan in aan ilaalino danta dalka iyo dadka, ayna nooga horeyso danteena gaarka ah, isla markaana aan ka fogaano wax kasta oo dib noo celin kara ama dalka ka abuuri kara qalalaase na dhaxalsiin kara qaranjab. Runtii waxay tahay maanta waxaan u baahannahay hadal kasta midka uu ka hufan yahay, ka qabow yahay, ka maslaxa badan yahay. Waxaan heshiinay oo heshiis gaarnay iyada oo aan cidin nagu dhex jirin, Soomaaliyana aan loo kala dhex jirin. Heshiiskaas waxaa la geeyey golayaasha dastuuriga ah oo meel mariyey. Intaas cid Soomaali ku dhex jirtay ma ay jirin. Annagaa ku heshiinay, heshiiskaas soo wada dhaweynay, isla wada qaadanay. Maantana waa hirgeli karnaa heshiiskii oo sidiisii ah iyo dhaliilaha iyo tabashooyinka oo aan xallisanno. Ugu dambayn, waxaan shirka u rajaynayaa inay ka soo baxdo talo dhaxalgal ah Soomaalidu u aydo 4 sano soo socoto wax lagu dhiso, cabir fiican laga qaato oo runtii wax lagu duldhiso, iyo talooyin kale lagu soo biiri doono intaba. Waxaan rabaa inaan mar kale halka uga mahad celiyo madaxweynaha Puntland iyo dowladda iyo shacabka reer Puntland martigelinta wanaagsan, soo dhaweynta sharafta badan. Sidoo kale waxaan halka uga mahad celinayaa madaxda iyo howlwadeenada macadka Heritage oo aan leeyahay waa ku mahadsan tihiin agaasimka shirkii ugu horreeyey ee lagu qabto Soomaaliya gudaheeda. Sidaa usu agaasinteen, waxaan rajaynayaa guul, isfaham iyo doorasho oon dalku u galasha. Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.